بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضي الكسو دوادا ورركين نفيد نمو قضا بداعات كو داوان دونتانا وحا كميدا كوبية طبان قف او كحد جيري مغالدة مقدشة عرورتا او غعانتا لغو ديگاي wararkii ugu dambeeyay ee qarxi ka dhacay magaalada Diinsoor Yuusuf Kabe ku tukade oo sheegay wiil u dhalay inuu ka dagaalamayay dalkaasi Kenya xildhibaan kashifay qorshe oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya loogu rabo inii waqtiga loogu kordhiyo Uhuru Kenyatta waa madaxweynaha dalkani Kenya oo shuruud adag ku xiray ka bixitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya gudaha Ethiopia oo markii ugu horeysay lagu qabtay dagaalyahanka ka tirsan ururka Daacish iyo tirada dagaalyahanada Amisom ee ay al-Shabaab ku dileen gudaha Soomaaliya oo la soo bandhigay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in ciidamada booliska Soomaaliya ay soo qabteen dad oo ku hawlanaa ka ganacsiga caruurta taasi oo in muddo ah ay ku soo raad joogeen ciidamada amniga Soomaaliya taliye ku xigeenka booliska ciidanka federaalka Soomaaliya Zakiya Hussein Ahmed ayaa barteeda Facebook ku soo daabacday warbixin la xiriirta hawlgallo ciidamada amaanku ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay ku soo qabteen kooxdan isla markaana su'aalo laga weydiiyay shaqadooda ciidamada booliska gaar ahaan hoggaanka dambi baarista ee CID-da ayaa soo qabtay shabakad ka ganacsata caruurta taasi oo la daba joogay muddo hal bil ah waxaana hoggaankaasi lagu soo qabtay 12 eedaysanayaal oo 8 ka mid ah ay haween yihiin sidoo kale taliye Zakiya waxa ay hadalkeeda intaasii ku sii dartay in ciidamadu ay soo badbaadiyeen 12 caruur ah oo ay shabakadani doonayeen in ay ka iibsadaan asa yeeshay ciidamada booliska Soomaaliya ay sugayaan waalidiintooda sidii ay ugu wareejin lahaayeen qoraalkan kooban ay ku daawacday barteeda Facebook ayaa ku xaqiijisay in shabakadan lagu daba jiray muddo bil ah maantana gacanta lagu dhigay gudoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe Yuusuf Ciise Kabe ku tukade oo odayaal isu soo dhiibay Al-Shabaab kula hadlay xagga dheere ayaa sheegay in Al-Shabaab ay tahay koox gobonimo doon ah. Yuusuf oo khudbad dheer u jeedinaya odayaashan cafiska u doontay Al-Shabaab ayuu uga sheekeeyay taariikhda dagaalyahanada Al-Shabaab oo kula jira ciidamada dawladda iyo kuwa Amisom dagaal. Wuxuu odayaasha u sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay leeyihiin awood ay iskaga difaaci karaan ciidan kasta oo la keena Soomaaliya. Gudoomiye Yuusuf ayaa sheegay in cunug uu dhalay uu ka dagaalamayay dalka Kenya una ka mid yahay Al-Shabaab wuxuuna sheegay in aan loo baahnayn ciidan balse ay ku filan tahay ilmaha ay dhaleen wuxuu xusay in mid kasta oo Al-Shabaab ka mid ah uu qabo 4 xaas ayna dhalaan galab iyo subax kasta sida dooladii oo kale ugu dambeyntii wuxuu sheegay in aysan wax dhib ah u arkin waxyaabaha lagu sheego sida wahaabiyada oo kale isaga oo sheegay in qof kasta oo muslim ah laga sheego waxyaabo qaldan madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa ka hor yimid qorshaha lagu doonayo in ciidamada Amisom looga saaro dalka Soomaaliya Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya aysan marnaba ka bixi doonin dalka Soomaaliya inta Al-Shabaab ay jirto isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay halis weyn ku tahay guud ahaan dalka Afrika wuxuu tilmaamay in ciidamada Kenya ay baaqi ku sii ahaan doonaan gudaha Soomaaliya inta ay iska soo dhiibayaan Al-Shabaab oo sida uu hadalka u dhigay Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka mid yihiin hawlgalka Amisom ayna ku shaqeynayaan amarka iyo qorshaha u dejisan hawlgalka Amisom oo ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab loo ciribtiri lahaa dawladda Kenya ayaa dhawaan qaramada midoobay u gudbisay qaraar ka dhan ah Al-Shabaab kaasi oo ah qodobka 1267 oo sheegaya meelaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin in laga fuliyo duqeymo aan loo aaba yeelin wax gargaar bini'aadamtinimo ahna aan loo fidinin hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku soo aadaya xilli meel xasaasi ah uu marayo dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya taasi oo dib loo dhigay muddo 2 bilood ah madaxda ugu sarreysa dalka ayaa lagu eedeeyay inay doonayaan qorshe culus oo ay waqti kororsi ku sameynayaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu jiro guux ku aadan inuu baarlamaanka Soomaaliya qorsheynayo in la sameeyo waqti dheeris 2 ilaa 3 sano ah sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo kordhin doono waqtiga waliba iyada oo aan la shaacinin xildhibaanka ayaa tilmaamay in qorshahan uu wada guddiga ku meel gaarka ah diyaarinta sharciga doorashooyinka dowra jande oo ay marmarsiiye ka dhiganayaan si loo sameeyo waqti kororsi 2 ilaa 3 sano ah
sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo korin doono waqtiga waliba iyada oo la shaacinin. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in qorshahan uu wado guddi kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ayna diyaariyeen dhowr ajende oo ay marmarsiinyo ka dhigayaan si loo sameeyo waqti korarsi 2-3 sano ah. Xildhibaanka ayaa sheegay in sababta loo cuskan doono muddo kordhinta ay tahay in duruufo amni darra ay jirtaan, taas ayna suurtagal ka dhigi karin in doorashadii la filayay ay waqtigani dhacdo. Taasina ay noqonaysaa meel ka dhac loo geystay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aysan fulinin sababihii loo doortay. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in ay wadaan qorshahaas oo muddo kororsiga ah, waxaana uu ka digay in dalka Soomaaliya ay xilligan ka dhacdo dagaalo sokeeye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa goor hore sheegay in uusan waqti ku darsan doonin, isla markaasna uu doorashada qaban doono xilligii loogu talagalay. Lama oga sida ay u suurta geli karto in ay dowladda Soomaaliya waqti kordhin ku samaysato, maadaama taasi horey looga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Ethiopia ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno looga sheekisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka isku magacaabay dowladda Islaamiyiinta, xilli ciidamada dalkaasi ay howlgallo ka sameynayeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaalla xadka uu dalkaasi la wadaago Soomaaliya. Dagaalyahanno taabacsan ururka Daacish ayaa ka dagaalama dalka Soomaaliya, balse waa markii ugu horreysay ee Ethiopia qabato xubno ka tirsan ururkaasi. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Ethiopia laguna magacaabo Colonel Tasfaye ayaa sheegay in tira ka mid ah ragga la qabtay ay ka soo kala jeedaan dalalka Suuriya iyo Yemen, halka qaar ka mid ahna ay Ethiopian yihiin. Sargaalka ma uusan sheegin tirada shakhsiyaadka ay qabteen ee ka tirsan ururka Daacish. Tasfaye ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Ethiopia ay leedahay sirdoon xoog leh, isla markaana ay xiriir wanaagsan la leeyihiin dalalka ay dariska yihiin sida Soomaaliya, taasina ay u horseeday in ay ku guuleystaan xiridda maleeshiyaadka Daacish. Hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya Sheekh Cabdulqaadir Muumin ayaa dhawaan shaaciyay in kooxdiisa ay beegsan doonaan Ethiopia, isla markaana ay dagaalyahanna ka qoran doonaan. Wararkan ka helayna degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in meel u dhow saldhigga booliska ee degmadaasi uu ka dhacay qarax sababay dhimasho, khasaare iyo dhaawacba leh. Qaraxaasi oo ahaa miino la dhigay agagaarka saldhigga booliska ayaa waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyaa farruux oo shacab oo 2 ka mid ah ay caruur ahaayeen, halka ay ku dhaawacmeen 3 kale oo uu ku jiro taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaayay. Qarxan ayaa la sheegayaa in lala beegsaday doomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Shigshigo, kaasi oo la xaqiijiyay in uu ka badbaaday. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo ayaa sheegay in dad shacaabaha ay ciidamada ku soo wargeliyeen miinada qaraxday ee la dhigay meel u dhow saldhigga booliska, isla markaana xilli la doonayay in la kala furfuro ay qaraxday. Qaraxa kadib ayaa ciidamada booliska ku sigan degmada Diinsoor ay howlgallo ka sameeyeen xaafada ku dhadhowaa halka uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo soo qaqabtay dad dhalinyaro u badan, walow markii dambe ay sii daayeen. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay weerarkaasi xilliga uu dhacayay in ciidamada ilaalada booliska gudoomiyaha degmada Diinsoor ay marayeen gudaha magaalada, halkaasina ay kula kacday miino dhulka loo geliyey. Ugu dambeyntiina daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan tirada ciidamada AMISOM ee Al-Shabaab ay dishay. Warbixin cusub oo uu soo saaray khabiir u dhashay Maraykanka kuna takhasusay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa lagu muujiyey in 1800 oo askari oo ka tirsanaa howlgalka AMISOM lagu dilay dagaaladaasi tan iyo sanadkii 2007. Professor Paul Williams oo baaritaankiisa saldhig uga dhigay ilaa iyo 5 arrimood oo ay ugu horeyso dokumentiyada lacagaha magdhowga ah ee la siiyey qoysaska laga dilay ciidamada AMISOM tan iyo sanadkii 2007. Professor Williams oo arrimaha caalamiga ah ka dhiga jaamacadda George Washington University waxa uu tirakoobka khasaaraha soo gaaray askarta AMISOM muddadii u dhaxaysay bishii Maaj ee sanadkii 2007 ilaa iyo bishii December ee 2018 ku sheegay inay u dhaxaysay 1483 askari ilaa iyo 1884 askari oo la dilay.
wuxuu sidoo kale sheegay in ay tirada ka badan karto inta waxuna soo xigtay liiska magacyada iyo darajada ciidamada AMISOM ee lagu dilay ee lagu dhajiyay darbiga midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa kuwaasi oo lagu dilay howlgalka midowga Afrika ee wadamada Burundi Afrikada dhexe South Sudan iyo waliba Soomaaliya wuxuu sheegay in aan si rasmi ah loo ogaan karin tirada ciidamada AMISOM ee lagu dilay Soomaaliya maadaama ilaahada dawladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya aysan soo bandhigin tirada ciidamadooda looga dilay Soomaaliya professor William Isaya sheegay in bishii Agoosto ee sanadkan 2019 derbiga xarunta midowga Afrika lagu soo qoray magacyadii ilaa iyo 1108 oo askarta lagu dilay Soomaaliya ah warbixinada maaliyadeed ee midowga Afrika laga helay inta u dhaxaysa 2014 ilaa 2018 waxay muujinaysaa in midowga Afrika ay bixisay lacag gaaraysa 74.6 milyan oo midowga Afrika ay askarta magdhow ahaan u siisay. Professor Bawla ayaa warbixintiisa ku soo bandhigay macadka caalamiga ah ee nabadda ee New York, wuxuuna AMISOM ku eedeeyay inaysan warbaahinta u soo bandhigin khasaaraha soo gaaray ciidamadooda, taasina ay fursad weyn siisay Al-Shabaab oo soo gudbinaya tiro aan la hubin oo laga dilay ciidamada AMISOM. Waa sida uu hadalka u dhigay.